بسم الله الرحمن الرحيم نوحان مركو وقوه الرئيسة إن هالك الروائن عن وقوة تعسير يودمان أهل دي يقراب دي يو دوتك الصوماليات با قيري دي نحذين تلاهايد وحشن ماذا لهايد نفتي هرياش نفتي هلقاها وكاقيستي مقالة دا قال كعيو سقالي يتوانكي بشان وأيكو نفوايين سراكيل بدن أو دولة ديد مسؤولين كلا أو كترسان لبدا دولة بنتلان يقلمدوك هي الشعب وحان إلهي وقبري يا انتي كوغيريوتي هالكاس وشهدده هيد إنو نحريستي جنة وصيو إهلادي يقرابة دي اي كوغيريو دينا السمري إيمان وكسيو دولة ده بنتلان يقلمدوكنا ويجانا السمر قارع كسيو ما داما اي وهايين هالبوليال رنتي ان دناها امد الصومالية كشقيني تعسيدا اسكدب وحمانتا او هالكا نوقف صوم الشر لبقي سودا او دولة بنتلان يقلمدوك اي كوياشان او ايكالهو قامنا ايين لبادين نم مدحويني حمنانا كاعين وسيرو ايو سنترو يحلبا نوكسو كالجيدة لبدا معمول شركة سو رنتي أهميات يوقت غار كسو آدي قندقي سو وها سيدي لودر درقرين لها هوليه شركة شركي كهوري لغوية شغال كعيو دبلوغو ايجي لها وحي كقب صومي وحي قب يدا كاها يحالة دا خطر التأمني سو كرولي سيدي أركتمي ديسان لغاية لها een waxaan runtii isku afgaranay inaan nabadgelyada iyo horumarka gaar ahaan labada maamul iyo guud ahaan Soomaaliya ka wada shaqeyno waxaan u rajaynaynaa shacabta Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay gaar ahaan labada bulsho ee ku kala nool labadan deegan dadaalkii faraha badnaa oo isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarka iyo ka shaqeynta la dagaalanka argagixisada meeshii ay ka wadeen inay hor u sii mariyaan waxaan sidoo kale iska wareysanay xaaladda ee dalku marayo oo runtii marxalad markii hore shirkii halka ka isugu nimid uu ka dhashay inay qabsoomaan shirarkii dhusama reeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii xamar lagu gaaray intaba waxa saldhig u ahaa shirkii magaalada Gaalkacyo ku dhaxmaray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland oo u ahaayeen udub dhaxad waxay haddana istusiyeen maadaama heshiiskii hore la gaaray 17 September meelaha qaar kood mudmudu ka soo noqday haddana inay u istaagaan sidii ummada Soomaaliyeed markii hore ay ugu taagnaayeen inay iyadana mar labaad u istaagaan sidii ay arrimaha jira wax uga qaban lahaayeen si dalka xasiloonidiisa iyo horumarkiisa loogu shaqeeyo nabadiisa loo xoojiyo doorasho la isla ogol yahay ay u dhacdo dhammaan dadka Soomaaliyeedna wax ku ool ugu noqoto waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay idmo annagoo xilka uu na saaran yahay si xilqaan dheeriyana is saarnay kaashanayna wax garadka iyo mas'uuliyiinta kale ee labada maamul ka tirsan iyo dhammaan dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah iyo cid walba oo runtii ka danqanaysa horumarka dalka iyo cid walba oo danaynaysa inay doorashada si wanaagsan u qabsoonto inaan kala shaqeyno sidii aan isugu soo dhaweyn lahayn oo una turxaan bixin lahayn hadii kala aragti duwanaan ay jirto waxaan ku kalsoonahay madaxweyne qoor oo runtii markii horena kaalin weyn ka qaatay qabsoomidda shirarkaas iyo inta natiijadeeda maanta la gaaray waxaan rajaynayaa haddana runtii muddadii hadda u dambeysay xamar joogay ku howlanaa siduu arrimaha wax ugu qaban lahaa annaguna inaan gacan ku siino howlahaas baaxadda leh hore ugu jiray annaguna waxaan ku kabno intii karaankeenna ah isoo dhaweynta dadka Soomaaliyeed iyo sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida hadda la haysto loogana hortegi lahaa cid kasta oo xasilooni darrad ummaddan u horseedaysa waxaan ku baaqaynaa meel kasta
oo qalalaaso iyo dhibaatooyin colaadeed ay ka jiraan ee waayadan dambe waa laga leenayay ay ka dhici karto in waanwaan iyo is-afgarad iyo xal shucuubtaas iyo dadkaas meesha ku wada nool ay ka gaaraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa kala aragti duwanaad siyaasadeed inayna colaad sokeeya aysan dhalin, oo mar walba aragti duwanaanta siyaasadeed lagu xaliyo wada hadal iyo wadooyinka doorashada. Qorigu inuusan xal noqon, caadifadana la xakameeyo. Waxaana bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto u rajaynaynaa guul iyo horumar. Intaas ayaan aniga uga baxayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha oo runtii maanta gaalkacyo aan marti ugu ahay, mar hadduu isagu ayaantan halka joogay, gaalkacyana waxaan u rajaynayaa labada maamul oo mas-uuliyiinteeda ay joogaan. Waxaan uga mahadcelinayaa shaqadii wacnayd ee muddadii u dambeysay ay wada hayeen. Waxaan u sii rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan, wixii dhacayna ay niyad jab aysan keenin in laga qaado dhiiranaan iyo dardargelin. Waxaan rajaynayaa insha allah wax walba inay sideeda kusoo hagaagaan, kusoo dhamaadaan. Madaxweyne, soo dhow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, golayaasha labada dowladood, wasiirada iyo xildhibaanada, senatarada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ka jooga, dhammaan mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kale iyo ka soo qayb galay meeshaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore waa u mahadcelinayaa madaxweyne Saciid. Waxaan rabaa inaan halkan si wada tacsiyeyno geeridii ku timid dadkii waxgalka ahaa iyo taliyaashii iyo saraakiishii iyo ciidamadii iyo mas-uuliyiintii ka kala tirsanaa labada maamul ama labada dowladood ka tirsanaa. Guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan, maadaama ay ahaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin qaran, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladii si gaar ahaan ugu tacsiyeynaynaa. Intaas kadib, sida saaxiibkay madaxweyne Saciid sheegay, halkan maanta waxaanu ugu qabsoomay shir ku soo aaday waqti aada iyo aada aan isleenahay waa muhiim u ahaa dhinaca amniga markaan ku hormaro. Horey ayaa amniga iyo iskaashigiisa iyo ka wada shaqayntiisa iyo in cadowga argagixisada meel looga soo wada jeesto ay u ahayd shaqo socotay oo hore loo gaaray. Maanta waxaan uga hadlaynaa waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan Soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu, gaar ahaan labada dowladood ay kula kacayaan. Taasna horena meel fiican bay u joogtay, haddana kalsooni baan ku qabnaa insha allah inay heli doonaan wadajirkeenna jawaabta ka timaada, si wadajir looga howlgalo. Waxayna leedahay farsamooyin iyo howlo ay hay-adaha amniga u gaara. Sidoo kale, inaan wax walba oo argagixisada gacan sii kara aan dadkanaga iyo deegaanadanada kala hadalno, laga baraarujiyo, waa ay ka mid tahay coladaha yararka iyo waxyaabaha ay ku soo gabadaan ama iyaguba ay gacan ka geystaan dadka inay isku diraan si ay u gaaraan waxyaabaha ay qoolayaan iyo falalkooda waxashnimada ah. Sidoo kale, waxaan maanta halkan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay. Taasna waxaan meel isa dhignay inaan ka howlgalno, ka shaqeyno sidaan horeyba asaaskeedii iyo bilowgeedii uga wada shaqeynay, guulna looga gaaray. Mar walba doorashadu waxay leedahay waxyaaba la socda oo aan ka harin, waa tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha. Tan waxay leedahay hadda muhiimad gaar ahay leedahay, aragti gaar ahay leedahay dhinacyada oo dhan, inaan hawsha iyada ah
si dhaqso ah ugala shaqeyno saaxiibadeena kale ee dowladaha xubnaha dowladda federaalka ah, dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale oo tabashooyinku ay ka jiri karaanba inaan dhammaynteeda aan ka shaqeyno. Aada baan isku soo dhaweynay aragtiyo aan isleenahay insha allah saaxiibadiin waa ugudbi kartiin oo waa lainkala shaqeyn karaa oo waa lagu ku dhammayn karaana waa kaleena. Waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa dhinacyada oo dhan in laga wada qayb qaato siday ku dhammaan lahaayeen doorashadana si habsamaya lagu geli lahaa. Waxyaabo mar walba ama dhinac tabto ama si gaara loo dareemo way jiri karayaan. Waxaa aada muhiim u ah inta badan inaan u tanasulno ama loo tanasulo ama la ogolaado maslaxada caamka ah iyo ina doorashadu noogu dhacdo si xalaal ah. Taana waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan dhammaan dhinacyada oo dhan. Ka codsanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa in talooyinka iyo qof walba waxa uu geysan karo uu dhinaca ku biiriyo wanaagga, marnaba aan lagu darin ama aan lays dhihin dhinaca wax ku sii adkaan karaan ka shaqee. Qof walba inuu ka fogaado taas oo u leexdo ama uu miisaankiisa ku daro inay doorashadu si xor iyo xalaal noogu dhacdo, tabashooyinkana xalkooda u qayb ka noqdo. Taana ummadda Soomaaliyeed meel kasta dhinac walba uga baaqaynaa. Insha allah waxaan kalsooni ku qabnaa in ay gacanna lagu sii doono, inay sida ku dhammaan doonto, inay wanaagga laga wada eegi doono sidii horeba ay usa guusha lagu gaaray ama doorashada heshiiskeedu ku dhacay. Waxaan dhowraynaa lagu dhaqmi doonaa heshiiskii 17-kii September lagu gaaray dhammaadkiisu ka dhacay Muqdisho, usamreebna usamreeb 1, 2, iyo 3 lagu soo maray. Iyadoo heshiiskii la dhowrayo ayaan kala duwanaanshaha iyo tabashooyinkana ay tahay ujeedadeennu inaan ku dhaxalino. Taasna waa codsigaas iyo baaqaasan aan ka diraynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay gacmahaan isqabsano, horena aan u soconno, wax kasta oo wanaagga na gaarsiin karana aan ku dhaqaaqno, gaar ahaan reer Galmudug iyo reer Puntland. Wadajirkeenna, wada shaqaynteenna, iskaashigeenna dhammaan hay-adaha dowladdu ay isku xiran yihiin aan horay u dhiirigelin, hore usii wadno. Guul weyn oo runtii la gaaray bayna noo tahay, Soomaaliland dan bay u tahay. Aada iyo aadan walba ugu mahadcelinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, oo mahadcelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.